دعوة يا فسود ولا ايرو تي في ما انتو حانو دي هنا برنامج شو صوب الله ما قاعد بحياة برونا شو أبرونا شو وحان كذا اللي دونا إن أريمة فربضة لو أي كمدين فلقين إن فالدا إيو أربحنا فربضة إن أبرونا شو وبرنامج سو مركز وهرسي وحان قبل لا بدونا إن مجال نيروبي إن أدبا دي سلامين أمينو بعد جوكتان برنامج كا وحاي لا قاعدة دي مانتا إن سعوفي أبرونا لا قاعدة دي وحان كسو قاعدة لنا إن dumarkii lagu xiray ee boorana ee dhawaanaha wad la socotaan maalmi hore wad la socotaa dumar la xiray shaqada ka dhacay magaalada boorama iyo dumar la xiray hadaba waxaan ka wareysanaynaa suufiya boorana oo arinta si cover ula socdo in suufiyu ku soo dhawow barinooga waran xaaladda dumarka iyo sababta loo xiray yaa xiray yaa ka dambeeyay maxay galabsadeen bal faahfaahin naga sii bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh engineer gandi aad baan maasantahay sida uu engineer kii noo sheegay barnaamijka abroad show wuxuu noqon doonaa barnaamij taxana oo kaga hadli doono arrimo badan oo u jeel qabtaan runtii waa wareysiyo faaqidaad iyo faallo intaba faallada waxaan ku soo qaadan doonaa wax walba marka taagan u baahan in la faaleeyo faaqidaadana wixii dhacay oo asbuuca la tagay ayuu faaqidi doonaa wareysiyadana wareysiyo kala duwan bulshada qaybeeda kala duwan haddii su'aashaad ku soo dhawaado maxamed gobolka awdal iyo dhulweynaha awdal state runtii baryahan waxaa ka jiray ismaan dhaaf siyaasadeed oo inta badan uu sabab u yahay ninka dhiyaado Colonel Biixi oo qayb ka ah ama hoggaamiye maamulka la baxay Soomaaliland marka mar walba oo ninkaasi ama nidaamka Soomaaliland qolada la baxday ay gobolka awdal yimaadaan waxaa la abuuraa xaalado xaaladahaasi waxaa loo abuuraa laba arrimood mid waxa weeyaan waxqabad la'aanta maamulka Soomaaliland la baxay ee dhowr sodon ka guud jira inaan waxba laga weydiin oo dadku aysan waxba go'an oo aysan oran day waayo dad reer Awsteed ah oo nidaamkan caashaqsan ama la wada jira marka kubaasi seenan waxa iyo baahiyahooga iyo waxa ay u baahan yihiin iyo balanqaadyadii dhicisoobay si aan loo weydiin xaalada la abuuraa xaalad abuurka marka dadku waxay ka jeedisaa wixii la weydiin lahaa dee ragga ka soo dulaamay Hargeysa qodobka labaadna waxa weeye niman horgalo la yiraahdo ama dabagalisyo anaga u naqaano oo reer Awsteed ah oo ka tirsan maamulkaasi ayaa iyagana waxaa loo sameeyaa wax loo yaqaano yani xilka ayaa loo kordhiyaa hadduu xataa wasiir sheegto ama xildhibaan sheegto mar waliba dibindaabyada iyo dhibaatada dadkooda ay u geystaan ayaa xil biirin baa la siiyaa marka abaalmarintooda iyagu adduunka abaalmarintu waxay dadka lagu siiyaa waxqabad iyo bulshada oo laga farxiyo laakiin horgalada ama dabagalisyada reer Awsteed waxaa abaalmarinta lagu siiyaa ama xilka loogu biiriyaa dibindaabyada dadkooga marka dadkooga ayay dibindaabiyeyaan way dhibaan way xiraan way cadaadiyaan dhaqaale badan bay ka xayuubsadaan canshuuro baad ay ku soo ragaan labada arrimood weeyaan marka arrinta marka xariga dumarka waxay daba socotaa labada marxaladoodba sidaa la socoto muddo imika ilaa adiga dee shan cisho ka badan toddoba cisho baan ilaahdo waxaa xiran xildhibaan maxamed abiib oo sababaha uu xiray aan hore uga hadalnay arintaasi marka waxay keentay guux badan in wax la iska weydiiyo maadaama ay sheeganayaan maamulka la baxay Soomaaliland inay yihiin wax la yiraahdo dimuqraadiyadii waxba sheegtaan dimuqraadiyadan waxa lagu siixiyaa dadka deemala awaalka ku nool marka dumarkan la xirxiray waxay ka mid yihiin urur xays la yiraahdo oo dadka yacni waa iskaashato dumarka iskaashatada magaalada Boorama qayb ka mid ah oo isugu jira dad ganacsata yaryar ah dadka dhibanayaasha caawiya dad iyaga iscaawiya oo guusa ama isu guula ayaa ka kooban yihiin marka dumarkaasi waxay wax iska weydiiyeen arrintan waxay iska weydiintii iyo waxay horgalada soo bandhigeen sawir ay maxamed abiib la galeen kala hore markuu Boorama imanayay marka kow qodob gool lagu haysto maadaama yihiin dumar noocaas ah oo markay ka waayeen nidaamkan waxqabad ee iyaga dee nolosha soo saartaan oo iskaashato samaysteen ninkaasi la sawirnaayeen marka waa dambiilayaal koow waa qodob qodobka labaad lagu haysto ninka la yiraahdo Holey oo ah oo hadda loo yaqaano soo tuushka kuma meerataan oo ah nin cabiid u ah Muuse Biixi iyo kooxdiisa halka ku celiy tuushka marka hore waxaa loo yaqaano Sultan Holey oo waa nin Axmaciil la yiraahdo oo dadku in badan ka sheekeynay dalka Canada looga yeeray oo nin reer Canada ah oo xagga degan inuu yimaadana
dowladda waaweyn baa iska kaashaday markii uu imanayay marka la ka sheekeyn doona ninkaasi marka magaalada gobolka awdal waa ninka barasaabka looga dhigay hadaan marka in yar dib ugu noqdo ninkan sababta loo keenay waxa kamid waagu hore ee nin beesha dhaxa ayaa gobolka loo diibi jiray inuu barasaabka noqdo dadkii beesha dhaxa ee gobolka barasaabada ka noqon jiray waxay kale ahaayeen sirdoon ama basaas oo maamulka gooniyo goostada u shaqeeya waxyaabo badan marka oo laga rabay inay gobolka ka tabiyaan ayaa qayb ka tagi jireen markaan dib u baaris ku sameynayna waxaa jira dadka qaar baa godobta ka carara marka waxyaabo badan oo inay godob galaan ay kaga carareen ayaa la raadiyay qof godob geli kara oo tun soo iyo xasarada abuuri kara dadka isku diri kara yacnii ah rabaayad ayaa la raadiyay marka dadka lasoo xaldhabaalaystay ama lasoo xushay rabaayadnimada iyo inuu horey u carbiyaysmi karo ayuu ka mid yahay sudaan holey saasaa loo keenay dhaqanka ama qaabka uu sudaan holey kula baxayna waa guulwadeyn iyo isbahdilid marka isagoo magaca loo yaqaano ayuu haddana mal dhexdaas oo wax loogu yeelo kulmiye ee huhaada ku salaysan ayuu ammaanayay marka intuu meel fagaara istaagay ayuu wuxuu yidhi intuu dadka la hadlayay wuxuu rabay inuu dadka u sheego somalilan inay baraare ka heleen dadka reer awdal isagoo been ka sheegaya marka shacabku wuxuu ku leeyahay soo tuushka kuma meeratan tuushka waxa la yihahdaa waa qasabadaha biyaha ka soo burqadaan nolol baa haysateen soo tuushka kuma meeratan marka dadkana waa dad iska dee isaga inuu keensaday oo shilmaad siiyey iyo way huhaadaasay dadka ka dhaadhiciyaan intaada sii wadeen ninka aad ka hadlays xaggee laga keen waa la keena tiri waxaa la keen dalka canada oo waa nin reer canada may waa nin dee reer awdal ah asalkiisa waa nin reer awdal ah laakiin deegaankiisa canada ah marka haddii wax qabad la doonayo oo maamulkan somalilan la baxay iyo dadka caashaqsan ay wax qabad doonayaan boqolaal reer awdal oo aqoonyahana ah oo lix jeclo leh oo gobolka laga yaqaano sumcad iyo sharaf leh ayaa awdal jooga laakiin waxaa la raadinayay sharaf ma aha wax qabadna ma aha nin hayiin ah oo la carbiyeysmayo ayaa la raadinayay waa dhegaysta hadda ka hor inuu lahaa birtan ka aslaynaa berigaa birtan ka aslaynaa dacwad baa laga furay dacwaddii weli way socotaa haddana dacwadda dib baa loo furi doonaa qorshaheeda way socotaa waayo nin kasta oo reer awdala oo horgala ama dabagelis ah iska saxaafad ahaan annaga waxaa naga go-an inaan banaanka keenno oo shacabka aan barno marka holey wuxuu kula baxay dee waad garankaysaa nin suldaan holey la oran jiray oo reer koonfur oo yimid ayay dadku ugu soo halqabsadeen marka dhaqamo badan uu la yimid ayaan ka hadli doonaa maanta laakiin waxaan dul istaagana intan marka master soo tuushu kuma meerataan maadaama dumarkii uu arkay inay yihiin dumar ugu yaraan madax bannaani ay ka soo muuqato qodob buu ku cuskaday labo markii lasoo dhaweynayay hogaamiyaha maamulka gooni goosatada ee muuse biixina dumarka dadka waa la shiriyaa waxa weeyaan dumarka qaarna lacag baa la siiyaa qaarna iyagaa wax ku qaba qaarna waa ganacsato iyagana canshuur baa laga qaadaayo waxaa la yidhahdaa waxaan ku tusaynaa madaxweynaha yacni marka saddexdaas dumarka isugu jiraan dulmanayaal shaqaale meesha ka shaqaysta xoogsato iyaga yani iscaawiya iyo dad yacni la yihahdo ganacsato ahoo la yihahdo madaxweynaha iyo alla tusayaayo si xogaa yaro farsamay wax weeshaan dumarka marka wuxuu yidhi waa inaad isoo baxdaan way u gooyeen marka waa qodobka labaad qodobka saddexaad ee lagu haysto waxa weeye dumarkan dumarku waxay dhigteen dhigaal waxay iska qaadaan lacag yaroo ayuuta ah oy meel dhigtaan dabadeedna tii xanuunsata ama aan ilmaheeda wax u baahdo ayay iska caawiyaan gunnadaasi aruursadeenna waa lasoo ogaado dee basaasiin baa meel walba siqaysa qodobka saddexaad lagu haysto waa kaa kana faraada lagu haysto waxa weeye awdal state baa taageersantihiin waayo nidaamka hargeysa wax uu ku farxo waa inay abuuraan horgallada si yacni dadkan loo banaysto xaquuqdooda si loogu tunto si dhaqaalahooda loo dhaco afartaa qodob baa horta hadda ugu waaweyn dumarkiin wili intooda badanna way xiran yihiin waxyaabaha marka isweydiinta leh waxa weeyaan in la isweydiiyo dumarka waa marwooyin hooyooyin caruur le weeyaan oo ooriya ahoo dee rag leh dee raggii meeshay ka baxeen ragga dumarka ilaa inta hadda maanta xiran raggii qabay dee waxa weeyaan ugu yaraan waxay ahayd dee inay garnaqsadaan marka wiilal bay leeyihiin waaweyn oo muddo kara inamada waxaan oran karnaa dee waxa looga baqanaya inay dee culabuux loogu tukubayo oo dee waad ogtahay qofkii dhallinyarada hadlaba in de mandheera laga tuurayo oo meesha dee waa meel cadaadis lagu hayo laakiin raggii qabay dee waxay ahay inay soo joogsadaan marka innaga ka awdisteed ahaan inta badan waxaynu xoogga saaraynaa
شعب كبشا كنا قن سي أجبت بعد العين حر كان هرجيسة لقى صوت ترى مركا جود أهان دو مركا حاله دو ده يعرفون بدن وكلون هل كان كشيء كرين أي شيء أو هرجلا ده هو هاي كهيان وقت إلا إمس عشاي عرين إلا ده أن ومدو ومعلمه ده محمد أبي بالحروي حكده بيلا هذا أي حرين مركا تدوا هذا ما ده حيل لقى شيء أن حاله ده ولي ودي مركا خاركود دي بدأ وصوبه مت كم ده مدولين واحد بدن النوشي جينا هل كان كشيء نوايو يجي هذا نجيب كله كلنا قنصا لكن وحيابها اللوجس بيجي وحكم ده ده جردل لوجستي وضمروا دوا وددوا وين وضمروا وياي خوف كمرك وخوف وين يايو أما مروه جريجوا قتاي يعني حرق اللفتة إذا واحد الله دمين حرق اللحيرة يو أي جردل وقفلهم ما قرتي دمر خوف دمروا هتماع لجيجي يو أو جلباب كل اللي جد جين يايو كباه اللي جد تاجين يايو لهندد يو أو ويركا جو حسن قصة من إن الليل يعني جردل يا عبس قلم ويان يعني وحنا أقول بدن سي أي دت كاني أقول نقدان رباية هرجلة ده سيدو ده كله إلا النقطة وهي واحد يوني يعني قفل بقى أود السيد كل نقول إنه ربايات نقطة أو النقطة ده جه أنا كم مقال إن ده أنا كلا صعو مركب النظام في درج جوا كلا حبش ده أيضا كصومالي ده كوهين جيلين تيجوا كلا مش كصورته واقعتي دعوة الواحد كلا صعته وأبرون الشو أيرو تي بي وأريد كل شيء تبينه إنه ما قالوا ده نيروبي وده كينيا محاكي إن أي برشدة إن بورما دمر كم حلاقة قبتي بورما أو إدت كبار بكون ولا ميسة عريتا كهذا كميسة بنابيحين عريتا محا وحبا كميسة ورمي محا أمسي مقالو ده محا أمسي رد وسؤال مدن إللي سويديو مقالو ده ضدك خاروي تيران حضلي أو وحن كحضلي لكن وحوي وحلي لهذا ده أور دولة معرتو قفكو مركا وحضليو هذا الكاغوا إنه يا هذا من المرأة يحنا من المرأة كنا قن كرا marka tahay qof heebad la walaga baxanayo dadka reer state dhowr soo dhakagu waxay ku jiraan ashuun bay ku dhex jiraan marka ashuunkaasi biyo kulul maalin walba biyo kulul waa ashuun aad garanaysaa ama jalhad ayuu ku jiraan jalhadasi shawl biyo kulul oo bayl ayaa lagu shubaa dadkii marka oo baylku adkaysan la ayaa biyo baraf hadana lagu shubaa hadana way barfaan oo way qalqalan hadana biyo bayl lagu shubaa marka waxaa loo diiday dalku inay farist eeg qofku markuu salmugi u faristo oo ayuu fakari kara laakiin qof dab lagu shiday oo gubanaya oo malala markuu gubtay hadana biyo barafto lagu shubo hadana uu qarqarayo yaani waxaa loo diiday waa marxalad noocaas ay ku jiraan qof kasto oo reer awd state ah oo deegaanada from gabeel ilaa cudu ku nool oo hadla oo war dadka maxaa sidaan loogu yeelayaa ilaado ama waa la xiraya ama waa la masabidaya ama waa la sumaynaya ama waa la eryanaya dadku markaas saasi noqdeen hadalka marka dumarkan waxa ku horeeyay dumar badan dumarkan waa dumar waaweyn oo deeriye ah habla awra oo horda guriyahooga ayaa lagu guri jiray oo gabiil iyo mandheere laga tuulo jiray marka dadkii runtii horta marxalad noocaas ay ku jiraan marxaladda nooca waxay geeyaysiisay dadkeenni ama ay dadkeenni gaarsiisay inay noqdaan waxaan u arkaan wax caadi ah ereygaas waxaan u adeegsanay كلمه الانجليزي اللي هذا بافسون اللي هذا ان ما وحل لي هذا ان كلمه سو وان سو حاسس دونا دتك وهي قاليبين اني ما وهي قاليبين اني سدا نولوشو تاي نولوشو اني ساعه هي قاليبين marka waxay la qabsadeen arintan marka hadaad hadasho waxay qof heer wuxuu gaaray wiilkii intu soo kaco oo maqaaxiska imaado shaah iska cabo halkiis aad ka fadhiyo hadii aad ku tala war maxaa waxa ogaad laadahay adig lagu la yaabo marka taas waxay keentay in dadkii ay iskala qabsadaan noloshan waa gartay in waxaanu aragnaa oo jimcadii ugu dambeysay masajidka laga hadlay reeboorum oo nabada aad iyo nabada ugu hadlaa jaamacadda marka aragti dhalinyarada nabada magaalada dhan odayaasha markay soo baxaan waxay dhahaan boorum waanu ladan lahay nabad baa qabnaa marka hadda arrintaa sheegaysid iyo dadka hadaladooda bal si isugu keen ereygii aan ku haftay oo haddaan doonayay waxaa la yiraahdaa comfortable zone oo af english ahaan af soomaali marka aniga waxaan u rogay habac yaqaan yani comfortable marka ku jirto habac baa tahay oo waxba kaaba maqno marka hadii lagu riixay hadii lagu jiiday hadii lagu gundhiyaba caadi baad aragtaa marka waxaad diidaysaa inaad marxaladda ku jirto aad ka baxdo marka qofku habac buu noqonayaa marka comfortable zone waxa weeye waa qof isbeddelka diidan inuu isbeddelo diidan yahay marka ereygaasi anagu marka habac yaqaan baan u adeegsanay ka Aero TV iyo golaha carre edeg
كل دت بدن وان حرين وان متبيني دي أربي حنا دنا وين حقوق ضد الصيام أردت مك النبض عدي شيء جسيد نبضو دت كان هير كان واحد لجوج عسيه والنبض إلى عليه غير بشر دحنا أما قليها جوني وقصة تدنا وح يجنا لجوج هنتي وحوي عدو جس كيل عليه مك الله بضع صار مك ماشي كتيرة دنا واحد يلا عدو جينا وصومالي غير أساسي خاتمي ماخر يرأى أو استيت يجا مرك هالكاسي وتعنتا قلنا أنه وحلقوا لبان دبايا لوسي حياة لوسو كعيا نبض إلى عليا مرك النبض ولا بنا نبض منا وحلقوا لليا حوج يقبض وضدك والله حوج شيك تاسيد وضمد القلبات كا ضدك شروع والله سمايستا يعني وحلق والله جا نبض منا ضدك نبض وسمايسن ضدك رأى أو استيت وضد نبض وسمايسن يجا سيدو دبا oo waxa weeyaan dadku haata ma ama dagaalama ama si fudud loo kicin karo ma aha marka dadkii maadaama sida yihiin nabadii waa wax looga dhigay inay tahay gasiin ama rasiq oo hadii aan nabad weeydaan waxa cuntaan mahleysan marka waa nidaamkii waayo argeysa saaru u sheegay horgalada la soo dirayo waxa loo soo sheegaa waxa la soo qayba dadkiina halkay u nugul yihiin iyo waxa ay ka baqanayaan marka ninka professorka ee jaamacadda jooga wadaadka qudbeenaya ninka jidka taagan نيوالبا waxa loo soo sheegay hal sadar ayay ku soo celiyaan oo nabad ah hadaa tiraa nabad ma aad dhaafsana wuxuu ugu leeyahay inaan ku noqdo hargeysa soo weydiiyo waa gartay kambeyka ku jirayba in malinka u tartamay madaxweynaha ku xigeenka ayaa wala in barnaamijkiisa nabad baad haysataan ee nabada ku wara in waxa kale oo la yaab leh in muuse andrab oo ku wareegay gobolka awdan mararka arkaysay in inu gobolada dhigtay wuxuu maray wada rafa boorama ka tag ilaa iyo dhina xeebaha qow magaalooyinka xeebaha wada rafa maray maanta ku soo noqday arabsiyo wadada ay maraysay arabsiyo u dhisatahay ee gobolka awd soo dhisay aad iyo aad u kala duwan tahay macnaha waa meel baba ay meel la dhisay marka ma dad baa lagu hoggaamin karaa la caburiyo ayadoo waxba loo sameeyin maxaad kula talin lahayd in dadka ka soo jeeda gobolka awd in maxaa u soo bandhigi lahayd adiga talaha horta maxamedow runtii talada iyo baaqa iyo arrinka qofka markuu qaadanayo ayaa lala taliyaa dadkan talo iyo guubaabo iyo baaq way ka gudubtay arrintooda dad haddii talo ay liyaada kacayana ma aha haddii la xanuujiyana dad kacaya ma aha haddii la gubo inta meel isugu geeyo la wada guba xataa dad kacaya ma aha marka waana heer bini'aadamka la gaarsiiyo بالعدن كهير وحال جارسيا سيد لو جسدا أما الدبادة المهوج يحبله يا هوينك هو قديل لعنة يوالا رصاص يودع ودان هير كسر الجارسي وحنا جارسيا سنهرو أقش أقع هذا النبي لما مشي ده نهرو صدق خلاه ندم كم جوني قوس تلا أو أمسن هدي أول الستيت أي كهوس بحضه إن ووايا يو رزق عالم ككي من يجي يلعتي دولدة فدلال كي أوقون تسيكو بلدان لبو هرجلدا أما دب جلسيا لو عربيه inay dadkooga badelaan oo ilaa qiyaamaha ay isbedelaan maalinba qolo cusub oo qaybta labaad iyo saddexaad oo qolada aan u bixna comfortable zone-ka ee isbedel diidka ee yaani habac yaqaanka ah horto saddexda qolo ayaa umadan saas sida gofanaha sida u jaqaysa haddaan ku soo noqdo socdaalkii uu sameeyay Muuse Biixi runtii waa ruux yaani horta qaawan oo raba inuu mataqan inuu ku xubsiibto يعني وحي دبن دابيد وسمي دباتدي إيو إنه كل حب سيبتور ربع رجل أوضل وحاهر بودن هار قال لهم بيا أنا ما دب جلسيدني دب الجلسيد لو كان سو جيني ديجا أنا دمر كذا هذا الكعاب محي وحلو جو قبان وعيي أما محي كو قبان سيد أنا بكو قنع سيهين بمر هدا إساسي هين سان كو قنع سيهين قبل هذا مر كأما ديجا أنا دا وبش هذا حجران موسى حافدي سيد جيهين يعني عربية دي ورول رجال وستيد كترسن لكن مانتها iyey gabeel iyo wajaale iyo dhulkaas dhawaan reel aan isteed dhulkooga laakiin maanta gacantooda maamul ahaan uu ka maqanyaa marka dhulkaasi maadaama iyaga isasiyeen yaani wadooyinka iyo magaalooyinka iyo mashaariicda mar walba soo baxa halkaas la lamaa hadda markuu tagayay wajaale horgaladii reel awdal xataa wasiiradoodu uu iska reebay gabigood uu iska reebay markii horena iyaga hor ordayo deesidii ayda dharqanayay haddana uu iska wada reebay waayo uu adeegsaday wuxuu doono ku soo sameeyay uu tuulay markaa heejibuu jira waalidigaash gareeyay wataala markuu imanayo wuxuu dhoolo tus u sameeyay dadkiisa hadana ma garatay marka waa nin noocaas ah
asaga lagu mashquula ma aha waayo isagu adeeg waa nin waqtigiisa ugu lamaaday laakiin hawlgallada reer awdal weeyaan waxa dadka doonayeen in malab u mariyaan muuse oo uga dhigaan nin wanaagsan ما قرأنا وين مركا إن دركا إن كسر جيدا قبل كأوضاع إن موسى إنه سب وحبا وسوى ذي ما قرأنا وين ما دام وحيا باس إلى غمضة صرنا يركيا ما قرأنا وين نكان إنه سامش تركوا وين وحبا وسوى ذي وقدر السنين معناها أريتا سنة بدتكم أقول لا دعوين وين قرأنا يعني وين قرأنا يعني وحوي وين واحد الرواية وحوي الرواية نقص يلينا وين قرأنا يعني إنه موسى وحبا وخبنين لكن دتك بحنا بلا دخ دخ بما لبا qofka markuu doog leeyahay ayuu wax kala doortaa kana ii fiican kana way ii xun yahay Soomaan dadka marka saasay noqdeen imika anaga dad boqolaal iyo kumanaan baan la yaaban oo u haysto inaan ka calqaladeeyno barwaaqo ay ku jiraan inaan ka calqaladeeyno nabad ha nabad aad ina lid ku nahay marka way garanayaan laakiin dad kale oo mahigaana oo dhalinyaro leh oo cid walba la aqoonyaha leh oo gobolka arimihiisa ku jira jira marka maalmo kooban ayaa u haray Muuse iyo kuwa sheeganaya inay wax bedelayaan iyo dibigoodba waa hal jirid maartay laama hal jirid kubada yaala strategiyada reer awdal state lagu wadana kulli ama u cid han noqdo ama wadan han noqdo ama kulmi han noqdo strategiyada ku fogaan goboladan waa isku mid waa in sida loo haysto oo sida loo jaqo oo caalamkana la tuso in reer awdal state ay gooni goosada ka mid yihiin laakiin boqolkiiba 90 way ka duwan yihiin dadka reer awdal state waa dad goba waddada raba inay isbeddel la yimaadaan laakiin inta yar ee kooban oo dhaqaalahana la siiyo siyaasadana loo ogolaado inay meel walba maraan dadkooga inay dilaan oo xiraan loo ogolaaday weeyaan waxa aan arkayno laakiin mustamici balaadna ee faraha badna de in badan way iska aamustay inna ma aragno inna waayaha run sheegay waagtay kaas wuxuu ahaa suxufiya roona inta sayo kusoo gabagabeenayna barnaamijkeena maanta aad baan u